أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسر دوا ورك في دنيا أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قو عصوبتاي سبسكرايب سار قمبايل كفرو داو وركي قدن بي يوا في دنما السبدي أحدنا سوق ليس قضب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق علوس أو هشي أعلن سيدي ميديا معارض كوا أود ملتري كفكرة أي يقر شحاليس أي أو أدق يان إسلام مركاسيني عيدان أي هب أي كو أرورسان يان سي أي أود دفاع ذان نفتو ذا أي بنام بحلا فيليو إن مركا لسو شاعيو ميدوغا مشرحين تا صوماليا يا كفكر يا تلابو ملتري او قادان ما دام دور جير دولة فدرالك صوماليا اوغو اوود شيغتاي ان اي عيدانو اديكسان اي صبنام بحا اي ودان اسلام مركاسين دور مر لغا جوجيي هجاميها مشرحين تا او شاليكا ادلي مغالد مقدشا يا شيغي ان اي ديبوت ديگين بنام بحا او ما تسبدي اي لو بلانسانا وحينا شاعيين ان اي خبان ايان ايغو اوود ملتري اهان اسكو فلان تاسو معنى هيدا تاي ان اي صو ديارسان دونان ciidan iyo hub aad u fara badan isla markaasina gabi ahaan goobaha ay ku qaban doonaan banaanbaxa ay la wareegi doonaan ilaa 300 oo kilometir oo isku weerar ah xog aan helnay ayaa sheegaysa in ay socoto qorsho musharaxiinta ay ku urursanayaan hub iyo ciidan aad u fara badan kuwaas oo ay kaga hortagayaan ciidamada dawladda ee markasta u soo baxa sidii ay uga hor istaagi lahaayeen mudaharaadka in ay banaanbaxas nabadeed ka dhigan magaalada Muqdisho isla markaasina dawladda ku awood sheegatay hasa ahaatee markaan waxay noqonaysaa in midowga musharaxiinta mucaaradka awood ciidan ay soo bandhigaan شيخ شريف شيخ أحمد أو أهو جامية هميدو مشرحين تلحن أود عيدن أيا صورة قل أهي إنو هو جامية بنام بحلقو وضو إنو كدعو مقدشة كاس أو لغا عبسي قبو إنو إسكرع سبب إسلام مركاسين هل كاس دقال عرسو كدعو حسا أهاتي دلقات كأيا كدما دي ميدو مشرحين تمعارد كا أو ماان تنبت قل يدا دون يا إسلام مركاسين إن بدن لغا باجي أودنا لو شاكتي حسا أهاتي دلقات كأيا كدما دي ميدو مشرحين تمعارد كا إسلام مركاسين شنتو دفرود أي إساقع إلينا يان سي ay dawladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn u ongalaato in ay ciidamadooda halkaasii keensadaan dawladda ayaa ciidankii ugu badnaa abid shalay dhigtay daljirka daasoon oo lagu waday inuu maanta banaanbaxa ka dhaco waxaana magaalada Muqdisho laga dareemaya qalqal amni dhinaca kale xasan sheekh maxamuud oo baaq soo saaray kadib weerarkii la beegsaday luul yemen ee qaraxii cusla madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka hadlay weerarkii qaraxa ahaa ee ay al-shabaab xalay ku qaadeen magaalada luul yemen ee magaalada muqdisho xasan sheekh oo ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa marka hore tacsi u diray ehelada dadkoodii ku dhintay qaraxaasi oo ay al-shabaab sheegatay waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ayuu حسن شيخ محمود مشرح مدحوين حسن شيخ محمود ايا سيدو كالكو باقي ان لو ميدوبو لدقالان ككوحدة الشباب او وليكو حوغن قدها مقالة مقدشو وان نسيب درو ان داد صوماليات او ان وحبا قلبسان للايا وحانو كباقيا ان ان اميدونا لدقالان كعادوغا ان نغا او اسكو تشانينا ايو راعيي madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaad 7 qof ayaa ku dhimatay weerarkani oo ismiidaamin ahaa waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo intaas ka sii badan kuwaas oo isugu jiro askar iyo shacab sida warbixintii ugu dambeysay ka soo baxday sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yiri ciidamadii aad ku farabadnaa ee loogu talagalay inay banaanbaxa ka hortagaan maxaa al-shabaab loogu adeegsan waay oo shacabkani xasuuqaya halkaasii far weyn ayaa ku godan dhinaca kale xog culus xubno qaraabo la ah Rooble oo ku fashilmay qorshe ay damacsanaayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la isku dayay in awood loo yeelo isla markaasina lagu qanciyo qorshe uu dhexda ugu jiro go'aanada masiiriga ah ee horyaala isagoo ka madax bannaan madaxdooyada fila Soomaaliya balse waa lagu fashilmay xog ay heshay calan sida meediya ayaa lagu sheegay in xubno isugu jira xildhibaano iyo aqalka sare ganacsato ay isku dayeen inay awood u yeelan Maxamed Xuseen Rooble balse oo qorshahaasi fuli waayay wax walba waxay fashilmeen shirkii wajiga saddexaad oo ay yeesheen Rooble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka qamistii ayaa la isku arkay hoteelka ugu yaala gudaha magaalada Muqdisho midowga musharaxiinta ayaa soo jeediyay qodobo adag oo ay hor dhigeen Rooble balse uu go'aankeeda qaadan waayay midowga musharaxiinta mar walba waxay ka qabeen tuhun weyn awooda uu yeelan karo Rooble balse xubnahan qaraabada la ahaa ayaa guddoonka sare ee midowga ku qanciyay inay shakigaas meesha ka saari doonaan balse qorshahoodii 7 maalmood magaalada ku xasiliyeen
xubnaha la sheegay inay isku dayeen Roble inay ka dhigaan ra'iisul wasaare adag waxaa ka mid ahay Mahad Salaad oo ah xildhibaan aqalka hoose Yuusuf Geelle Ugaas iyo Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare xildhibaan hore Cabdi Saabir Nuur ganacsade Liibaan Axmed Xasan iyo xubno kale oo aan magacyadooda bannaanka la soo dhigin xubnaha waxay doonayeen in Muqdisho uusan ka dhicin wax qalalaasa ah sidoo kalena uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilhaynta la wareego waxyaabaha horyaala sida hirgelinta doorashada qaatana go'aanada uu xaq u leeyahay jawiga siyaasadeed ee Muqdisho oo muddo ka badan 7 xasilneed halkeedii ayuu xaalka ku laabtay iyo sidii uu ahaa 19kii Febraayo lama oga waxa xiga ee dhici doona iyadoo beesha caalamka laga sugi doono tallaabo kale oo ay qaadaan si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa iminka uruursi ku jiro hub iyo ciidan aad u fara badan sidii ay banaanbax kale u qabsan lahaayeen fadlan dib u daawararkeenii hore ee calansida media ururka Al-Shabaab ayaa ku faantay qarxi xal lagu xasuuqmay sidoo kale meydad hor leh ayaa maanta laga soo saaray dabaqii halkaas ku dumay isla markaasina dhimashada ayaa aad u farabadatay wararkii u dambeeyay waxay sheegayaan 25 ruux dhimashada inay gaaraysaa halka 45 ruux ay marayso sidoo kale Mahad Salaad oo kabaha la dulmaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ururka Al-Shabaab ayaa gabi ahaanba ku faantay weerarkii xalay ka dhacay maqaaxida Lul Yemeni isla markaasina waxa ay sheegeen inay halkaas ku bartilmaameedsadeen saraakiil sarsare oo halkaas casho u aaday isla markaasina gudaha ay ku jireen ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarka uu ahaa in halkaas ciidamada ay ku laayaan isla markaasina sheegeen in ay si weyn ugu faraxsan yihiin maadaama halkaas khasaare badan ay ku gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dad badan ayaa isweydiiyay maadaama ay wadooyinkii dhammaan shalay xirnaayeen qaraxani halkee ayuu soo maray sidoo kale meydadka dad hor leh oo laga soo saaray goobtii uu ka dhacay maqaaxida qaraxii xalay waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay maqaaxida Lul Yemeni taas oo ku taalla agagaarka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho warqanimadii hore ee saakay ayaa burburka dhismahaasi xalay ku dumay qaraxaasi ee ka agdhawaa maqaaxidaasi laga soo saaray meydad hor leh oo qaraxaasi ku geeriyooday Allah u naxariiste meydadka dhismayaashaasi laga soo dhex xilay ayaa gaaraya 3 qofood waxaana sidoo kale dhaawacyo soo gaaray u geeriyooday qaar ka mid ah dadkii xalay halkaasi ku dhaawacmay ilaa iminkana tirada ee saacadba saacada ka dambeysa ay sii kordhi karto sidoo kale waxaa weli lagu la'yahay nolol iyo geeri dad ku sugnaa maqaayadda markii uu dhacay qaraxaasi qaar ka mid ah dadka eheladooda baadi goobayay iyo kuwa arkayay markii meydadka laga soo saaray goobahaasi ayaa warbaahinta ugu waramay sidii uu jawiga ahaa si kastaba ha ahaatee dad badan oo dadkooda ka maqan yihiin laakiin markii ugu war dambeysay ku sugnaayeen gudaha maqaaxidaasi ayaa saaka warbaahinta la hadlay isla markaasina waxa ay sheegeen in ay walaalahoodii iyo ilmahoodii ay la'yihiin waxaa macquul ah in dhismahaasi laga sii helo qaar kale oo meyd ahi ururka Al-Shabaab ayaa gabi ahaanba sheegatay weerarkii halkaasi lagu qaaday isla markaasina ku faantay in ay ciidamo ku laayeen laakiin wararka ayaa sheegaya in halkaasi shacab aad u fara badan uu ku dhammaaday dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday ciidamadii ay dhigtay daljirka daasoon isla markaasina wadooyinkii magaalada Muqdisho oo maanta caadi noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay dib u qaaday ciidamadii ay shalay dhigtay wadooyinka waaweyn ee soo gala taalada daljirka daasoon oo ku taalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir wararka ayaa sheegaya in saaka aroortii hore la qaaday ciidamadaasi oo loogu talagalay inay ka hortagaan dibadbaxa mucaaradka oo ay musharaxiintuba baajiyeen kaas oo hore loo shaaciyey inuu dhacayo maanta oo sabti ah kuna beegan 6 bisha Maarso sidoo kale waxaa haatan si caadi ah u shaqaynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isaga kala goosha agagaarka taalada daljirka daasoon oo shalay la qarxiyey arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey ee midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaare Roble kaas oo ku soo dhammaaday natiijo la'aan waxaana ka dhashay inuu halkiisa ku laabto khilaafkii u dhexeeyay dowladda iyo mucaaradka lama oga sida ay wax noqon doonaan waxaana xaaladda siyaasadeed ee dalka ay weli tahay mid isku cakiran mana jiro weli xal laga gaaray muranka ka taagan doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ayaa ilaa iminka isku dhejinaya kursiga waxa uuna moodaa in uu weli madaxweynayi sharci yahay isla markaasina ilaa iminka tilaab muusan qaadin wax tanaasul ahne muusan ka soo yeerin si kastaba ha ahaatee culimada Soomaaliyeed ayaa farin culus soo dirtay isla markaasina sheegtay in dalka sidaani loo dhaamo isla markaasina qof kasta danihiisa oo ka hormariyo danaha ummadda Soomaaliyeed dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid